geeska africa waxaa ka jira shan arrimood oo culculus oo u baahan in si khaasa loo eego horta waxaa yaalla waxa la ydhaahdo siyaasadda kasan ee ismaaciil cumer geele iyo siyaasadda kasan ee muuse biixi iyo siyaasadda dhan u socon ee xasan sheikh iyo siyaasadda aad isleedahay waxay bilowday istiraatiijiyad cusub oo uu wado aabi axmed iyo ku soo noqodka uu ku soo noqday waddanka eriteriya wuxuu ku soo laabmay saaxadii dawliga ahayd mar labaad isagoo albaabkala siyaasiga ka soo galaya waxaas oo dhan wuxuu u baahan yahay isla taag in la isla taago iyo mid waliba ay u baahan tahay waxaa bilaamatay siyaasad qabeli ah oo aad isleedahay waxay ka baxaysaa vishinkii siyaasigay caadiga ahayd arrinta matalen lascaanood ka dhacday ee dhex martay dowladda somaliland iyo bulshada gobolladaas deggan ee diiday inay la noolaadaan somaliland oo shaaca ka qaaday inay ka mid yihiin jamhuuriyadda soomaaliya federaalka dagaalkaa dhex maray waa dagaal siyaasiya waxaa isku diidan laba fiishin sidaan horey u sheegay siyaasadda muuse biixi oo arkaysa in ay somaliland ka mid yihiin oo lagu salaynayo dagaalkan lixdankii sidii gumaysigu uga kacay geeska qaaradda africa maaragtay dadka degan gobolladaas asesina waxay aaminsan yihiin in ay yihiin dad ka mida dowladda jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya dagaalku markaa waa siyaasi weeyaan vishinku waa siyaasi weeyaan fikraddu waa siyaasi weeyaan laakiin maanta waxaa bilaamatay dagaalkii siyaasiga ahaa wuxuu isku bedilay qabyaalad siduu qabyaalad iskugu bedilay waxaa la keenay wixii soomaaliya burburiyey lixdan iyo sagaalkii ka hor ee ay wadan jireen dadka soomaalidu xisbiyadii boqollaalka gaadhay ee ku salaysnaa qabyaalad iyo reernimo ku salaysnaa waxaa bilaabmatay wxa la hado irir samaale oo ah taxaaluf qabeli ah oo ka bilaamaya soomaalia meeshee degta meesha ugu sheshaysa ilaa meesha ugu dambaysa dadkaas waxay u midoobayaan ka hortagga reer la ydhahdo daarood ismaaciil daarood ismaaciilna wuxuu is ururinayaa inuu ka hor tago waxa loo yaqaano rarrintaas ayaa wada waxaa wadaa dad saqajaan ah oo aan fahansanayn caalamku maanta siduu u socdaa halkuu ka socdaa muxuu rabaa adduunku halkuu aadayaa caalamka sidee loo maamulaa dowlad sidee loo dhaqaa dad aan fahmi aan u lahayn ayaa raba inay ka sheekeeyaan waxa loo yaqaano abyalataiyasa oo markii hore baa lala taahay markaas waxa weeyaan mushkiladda la ydhaahdo erar samaale oo lagu horgeynayo rag la ydhahdo daarood ismaaciil waxay keensan doontaa bacda qaliil waqti yar oo dhow waxay keensan doontaa dagaal siyaasadeed oo qabyaalad ku saraysan oon macno lahayn waxaan ognahay in ay dadka soomaalidu isku hayeen markii hore laba jumhuuriyadood oo kala go'aya oo qolana ay lahaayeen midnimadu waa muqaddas qolona ay lahaayeen go'itaanka yagu iyo gooni isku taaggayagu waa muqaddas waxaa bilaabmay qoladii lahayd gooni isku taaggayagu waa muqaddas in looga soo gurmado meeshii ay ka go'ayeen oo loogu soo gurmado magac dhada irir samaale markaa kuwii muqaddaska markii hore sheeganayey kalo go'itaanka inay qaar ka go'aan oo goitaankooga iyadana looga soo gurmado koonfurta soomaaliya iyo soomaalida kalaba arrintaasi wuxuu ku tusayaa dariiqa la socdo iyo jidka la socdo inuu yahay jid aan hayn jid siyaasiya broblemka soomaalida haystay waa broblem siyaasi ah wuxuu u baahan yahay marka solution siyaasi ah marka haddii ay dowladaha qaarkood ay ku dhaqmayaan inay u bedilaan siyaasadda qabyaalad oo ay arrimahaasi ka shaqaynayaan dad farabadan oo anu islehay waxay kasoo bilaamatay carooskii ka dhacay guriga madaxweynaha ismaciil cumar gele ayaa lagu sameeyey fikraddhad maratayirirmarataladhahdo halkaasaa agsoo lagu soo so unkay iyadoo ujeeddadu ay tahay in dib loo dhigo inay soomaaliya xal gaadho amba solution ay gaadho da, dadka soomaaliyeed oo ay gaadhaan waxa loo yaqaano stebaditegasiyaasada ambaastiqraar aiyai marka waxa ka jira geeska africa qas weyn baa ka jira arrinta oo socota ayuu ninka laydhaahdo abi axmed uu soo saaray in ciidamada neyub boliicka loo yaqaano oo malla zinawi uu sameeyey oo tigreegu ujeeddo ay ka lahaayeen in la burburiyo oo la baabi'iyo arrintaasi waxay keensanaysaa markaas in ay etoobiyadii hore ejiri jirtay wakhtigii mangistu inay soo noqoto oo ah in la abuuro dowlado hoose oon awood lahayn oo dowladda dhex awoodda lagu ururiyo waana sidee cilmiya haddii sicadaalad ay jirto laakiin taasi laga hor tago in lagu fikiro inay dadika fikiraan inay go'aan marka wada meelaha loo jeedana waa soomalida iyo oromada iyo canfarta iyo tigreega ujeeddooyinka weyn ee laga leeyahay in lagu burburiyo waa taas weeyaan marka arrin taasina waa arrin muhiima isha waa inaan ku hayno inuu wafdi weyn oo dowladda etopiya oou hogaaminayo aadan in ladhaahdo oo soomaalida ka dhashay oo gobolka city u dhashay inaa wafdi weyn lagu soo daray oo jabuuti ay booqasho ku yimaadeen arrimo ba waaweyn oo dhaqaale iyo arimo sosiyala laga shekaysanaya arrimaha dadka loo seegayo eearoonaoo egn yo kuwalooegao wa kela duwn yihiin arrimaha aan dadka loo sheegeyn waxa kamida asasinta la asasayo qaacido dowladda ethopia inay ka hesho jibuti dhinaca bada ambese ay ka hesho somaliland arrintana inuu caraab ka nodo dilaal uu ka noqdo imail إن عمر جيلي وحويان يعني وح سياسة جيسك كأفريقيا وحى يقال مرحلة قصة أو مرحلة قص ومرحلة أن عادي أهين لكن ضد سياستك ده كشقيستا أنا وح نوقي بيا ضد لبا محيك ليهن

macnaha waa in si daqiiqa loo fahmo macnaha dowladda etoopiya walaalayaal waa dowlad aba ha burbursanaato amba ha dhisnaato waxay leedahay dad dejiye istratiijiyadda dowladda etoopiya dowladda etopiya warar waaweyn oo warar maahne taqariir aan akriyey raporo aan akhriyey waxay ii sheegeen laba arrimood aba saddex arrimood siyasadda etoobiya marka la dejinayo xiriirka ay la leedahay geeska iyo aduunkaba sadex oa intabadan kashaeysa wasarada arimaha dibadda istratijiyadeedu isma badisho watabit haday tahay waktigii haylsilasemngistu mll waxaala badilaa taktia lakin stratijiyada etopianimadu maldht wala sheekayanin etopian waxaakula heekystamel magaada ku taininnoktnnea

marka jabuuti waxay ahayd inay etoobiya qabsato lakin faransiiskaa ka cidiyey marka waxaa iswaafaqaya ninkaa siyaasiga ah oo weli siyaasadda jabuuti ku jira fikraddiisa iyo ninkaa ila sheekaysanaya oo aan ogahayna inaad lagu dhigta jaamicadaha etopiya inay jabuuti etobiya ka mid tahay raisal wasaarihii hore ee etobiya axmed abi horti ninkii maragta etobiya maamulayey ee malas dhaay dhaxlay wuxuu yimidde mar jabuuti wuxuu ka ahriyey khudbad khudbadda u ariyey wuxuu yii baarlamanku hortiisa barlmakuna sacabka tumen wayna ku jirtaa yotub waa logu tar karaa wuxuu yidi etooiya iyo jabuuti way midoobeen dhinaca dhaaalaha iyo dhinaca sosyalka waxa inoo haray inaan midowno dhinaca siyaasada marka etobiya waxay dirase ku samayse waktigii malla zinawi in lacagta jabuuti iyo etoobiya hal laga dhigo walidalika lacagta ugu badan ee jabuuti ka soconaysay wakti oansana kahoramrasoa lacagta ugu culus dolaarka ma ahayn birta etopiya ahayd oo aad uga soconaysay khaasatan meelaha dhaaalaha laysu widarsado xataa baska yaa lagu raaciyey marka midaynta lacagta waa inaan ka fikirno yayidadn marka wasaaradda arimaha dibadu waa meesha koobaad ee dejisa istratijiyada doladawakamimeeshaabdwaaar meeshaasina siyaaada waka an maxay kaga shaqeeyan waawayaaada ay dhigeen mangistu iyo mellesba ay wada dhigeenwaami mngistu omalidu dumiyey mellesna wuxuu qabtay shaada ah inay dowladi soo noqon soo noqodka dowlad somaliyeed ayuu melles ka hortagay daa meles zinawiwx yii wux soo celiye fikradii haylslas dagha waa oromo xabashiyoobey wuxuu yidhi etobiya waxay u aragtaa soomaalida qabaail wuxuuna ula dhaqmay melles sidii qabailka maanta waxaa la soo celinaya oo latagaa magaalada adisababa qabaaishii soomalida oo isdaba socota ayaa ka daadegaysa oo marata ku qulqulaysa arrintaasi maxay ku tusaysaa inay laga jawaabayo etobiya inay waddo arrintaasi okymarka aan taa ka imano waaan dhegeysanay in la waraystay ismaciil cumar gele ooay wareysatay joal agazin kasoo baxa farana ordhado waraysigasi u ku baxay aka arankamrgewaagudaaa walaweydiiymadndadiagd wayaa dibadna waa laweydiiye waxa kamid ahaa waxyaaada udhex asaayomriritaomalia arita somaliland arinta ascanood arinta etobiya arrinta wa waxaas oo dhan waxyaalada yaab kale waxaa ka mid a hadalla waaweyn oo uu ku hadlay in ay maaragtay uu filayo uuna og yahay inay geeska africa isbedilo ay ku soo socdaan stabilitgu walaalayaal maaha wax caadi a geeska afrika waxaa laga baqayaa in uu galo marxalad cusub oo okay, ah marxalad burbur ah dhinacu ka burburaya geeska africa arintaas waa muhiim caalamka islamkaaan ka midnahay waa la burburaya dadku waxay ku faraxsan yihiin inay ooaaun oo etopiyana inay ku afureen suuqa weyn amadariia weyneadisabaaba dadka xaakifiin weye way farxsan yihiin inay dadku marat masaajiddii buuxiyeen waan faraxsannahay lakin ma ognahay mustaqbalkeenu halku u socdaa waddanka ugu culus adduunka ilaamka waa hale waarngini yuu ocdaa dolaarkii sarifkiisu boqolkii dolaar wuxuu ku socdaa ha kun oo ginee waddanka masar wuuku daay muxuu kugu daayey dhaqaal ahaan siyaaadahaan ku daay maxaa awaxaa keenay nin la idhaahdo c oo inqilaab ku sameeyey nin dimukraad ah oo madani ah ku soo baxay doorasho oo sano dhexdeedana waa ninkii ugu horreeyey ee dimuqraadu imaad نكي وقف جنبي كديبو وحوس مي وحوك عدي وطنك ما قبل التاريخ فرعون يديبو كل شيء وحوس هرم هرم محل هذا وبراميد كمصر كجرا هرم كه محوية هاي هرم كوحة وقص الرأي نين لا فرعون ديكتاتورا فرعون وحوية لا قرانك كا دكتاتر قران كا حوري فرعون لا بك المدود فرعون ما كل هذا عقيدة حوري ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد والله بشيء عجيب. aragti iyo fikrad ma yeelan kartaan anaa inii haya fikradda adku socnaysiin e qof kalema keeni karo jidka la qaadaya ee lagu toosayana anaa haya labadiiba ana aya fikraddiina anaa haya shaqadiina aniga haya anagu markaa maaan qabanaynaa fadfadiisto i daawada fircnsaa busameye aarat siisina sii bu sameeyey piramiidka meesha ugu saraysuu fadhya maxaa ku xiga ilahabaa quraankiisaku sheegay waxa ku xiga mnmnao waalaaliyaaaa dowladaha la taliya ee kharaabiya waa dadka caqli aan lahayn ee calooshooda u shaqaysta waa hamaan hamaan maxaa hoos yaalla waa qaruun qaruun muxuu yahay waa rijaaluacmaal waaraga awadana ka shaqaysta ee lacagta xada ee u xada isaguna waa taas weeye yaa ku xiga markaa iyakana waa saxaradii saxradu wayo waa ragga warbaahinta ka shaqeeya ee internetka soo fadhiista ee beenta qasa ee dadka run uga dhiga beenta beentana runka dhiga waa dadka aan waxba hayn hees inay soo saaraan inay misig tumaan inay madaweyne amaanaan ina waiir amaanaanamaanka hayan onaneinanalsyoaliilaaein wayo kuwaasina waa saxradii rijaallaamkiywilahalmaalay maxaa ka hooseya waa hoos yaalla askartii lagu shaqaysanaya wax yar baa la siiyaa lakiin way amaay ka shaqeeyaan dadkay layaan aba dadkay xidaan aba dadkay soo basaasaan wa askartii weyaan maxaa hoos yaala waa shacbigii waa maskii waa dadkii waa biramid dowladaha horumarka gaada maxay sameeyaan iramidkii rogaan rmidka u badabanaysaa haramka umad rogaysaa dusha waxaa fadhiisanaashicibkii marka ninkii madaxana muxuu noqonaya hoosta ugu hoseysuga marka maxaa badilmaya mara waxaa badilmaya waa loo yaqaano sayruuratu taarikh sayruurauama waasn d siday wax u socdaan camalkuuu isbedilaya meesha la aadayana wa isbedilaysaa marka ikwanii fillah maxaa dhacay markaasi waxaa masar ka dhacay waxa aad aragteen oo ah majaaca kayra caadiya dadkuway gaajoonaaan boolkiibaa waa wadankii carabta ugu weynaa tarikda u ka baxay waxaa ka daray waddano kaloo ka waaweyn oomasaramida ayoula burburaa aaamidaqotaudri

baad ku helaysaa afarta sar waa gabada oo jaamacadda dignaysa maxay qortay dalku ma fiaaaliwaaean caalamulislamigu halkuu u socda waaean niga ilobi iaaisheego iyaad etwaaaa adaaiadu etia way soo noonaysaa abi amed han goorbuu la kulmay bisan ramadan ybihiia hoeysa لشان جربوا لا كل مي وده ده كان يصدع قرية تقاريرته وحونا أي كله لين الرماع العلوس يتوب يجيز كافريكا وأساس عنا مسألة دقيقة جدا مسألة ده سوى حويا في الله عالم الإسلامي هل قوس صعدا مركان عالم الإسلامي وحلا قرية تقارير لا بقى الرماد بالات المامي كوه حالة عالم الإسلامي وماشى haddii adduunku badbaadiyana uu ka badbaadayo haduu adduunku dumayana uuka dumayo a inaa saa u garatan calamul islaamigu meel caadi a maaha waxa ku yaala meelaha ay ku kulmaan adyotonka aiq ee caamigamee au kulmaan todobdcuquucu culusi adunka lamkuku yaala maxaa loola dagaalamaya erdon rdonmaasuu tagay unaa sanadkan waxaa dhammaanaya boqolkii sane cunaqabataynta la saaray wadanka turkiga wuxuu u sameeyey sisteemka madaxtooyadana waawaa ta wuxu u dagaalamayana wan inuu soo celiyo haybadii turkiga kadibna haybadii calamulamiga dagaalkaas maxaa logu haya waalogu hay waasidardomarka caalamu islaamigu waa meesha u tasherzal ku taliyey ninka xakma bada madow iyo bada cad iyobada casga iyobadda cas iyo badda madow qofka dowladda xakunta xadaarada xakunta ayaa dunya ka talinaysa waxa uu ruushku u dagaaamayona waa inuu badda madow soo gaadho waxa uu turkigau dagalaayna waa inuu badda madow ilaashado bada mitrnigna xidhiirla yeesho badda casna xidhiir la yeesho wuxuu soomaaliya uga dhistay qaacidada caskariga ugu weyn ee uga dhistay qadar qaacidada labaad ee uga dhisanayosudanuu doodoonao aw n alka joogo waa dib u soo nooleyntii adduunka islaamka iyo burburintii adduunka islaamka halkaa in lagu hayafalastiin baad la socotaan falastiin waxaad ogtihiin dowladda israaeil waxaa soo dhawaatay waktigii ay dumaysay ma aha waxqof ma duminayo dowladdaa dhamaatay doladda isral way u dhamaatay maxay ugu dhammaatay dowladda israel waa dowlad la abuuray yaa abuuray reergalbeedka abuuray maxay u abuureen ujeedooyin bay u abuureen shicibka falastiin wuunoda shicib adag oo aandiyaan ahayd o sii taagan o sii socda marka waxaa soo socda waaan caaamawaaaaka sodaraiiraabaad ay qorenjaradaduunka ilamka bararug baka jira barkii hore waaa dhacay baraarug diini ah aantnawaadhacay bararug siyaadadusiyaan way baraarugen waxay rabaan inay isbedil u yimaado daiaroltnkii dhacay oansanoka hor waxaa lagu tilmaamay

أنت مهم كأ <متحدث> <del> <متحدث> جدا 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 كي ويان إن أنا أجانو إسبدل كدوني ذا إسلام كقصة صعدة وإسبدل أن هذه هي وسياسة قصن لكن واحد أبها أنت هي بتبادو بتبادو أنا واحد كان صدق قرار واحد كان يا وصومنا يا ورمضان عقل جينا وإنا كنا بعنه واحد فيجن رجس ذا فيجن لبو مشروع صدق maxaa <muchan> oronay arrinta saddexaadii waa maxay in <muchan> lala yimaado siyasad strt ara hadii la helosrcd waisbdilaaduidakiin <muchan> aduunku iskuma badilayo inaa qof la magacaabo qofna la eriyo qof shaqa loo dhiibo qofna shaa laga saaro inaamwaxana la sameyo waxana la dhiso waaduduhomaruma gadhowaamr gadha rabadaanku markuu inaga baxo inaan la noolaano a fishin oo dunida islaamka dhacay qaarna way fashilmeen qaarna way najaheen waxaan soo qaadan doonnaa vishinka mahatir ninkii dhisay waddanka maleysiya iyo anwar ibrahim waxaan soo qaadan doonaa vishinka ninka la ydhado ardoqan iyo arbekan waxaan soo qaadan doonnaa fishinka ninka la adhahdo jamaal cabdinasir iyo mashruuciisii qawmiga ha aasoo aadadoon vishinkii maxamed siyaad barre iyo mashruuciisii uu ku badbaadinaya somaaliya iyo fashalkii ku yimid waaaanugu dambeyn aan soo aadan doona o ka sheekayn doonaa vishinka maxamedbin alman iyo ninka xakumamamedaiddaa imaraaka ishinadanbaa isu haya adnaam jibuuti ba isku hayaan omaliya isku hayaan etobiya isu hayaan ciraqba isku hayaan libiya isku hayaan dunida isu hayaan isinadaabaa isdiriray ihinada baa la rabaa in lakala dhabo oo ladhahbo anna kana maxaa noo vishina maanta dhalinyarada muslimiinta ee nool qarnigan maxaa u fishina alaalayaal duni kasan baan ku nool lahay caalam kasam baan ku noollahay stability ma jiro dolaarkii baa qarqaraya yankiibaa soo sarokacaya lacagtii ruushka meedaanka soo galaysa waxaa dhinaca kale ka ordaya yurogii oo marata bararaya waxaa jira dagaal aan aadi ahain dagaalkaa aan caadiga ahain waxaan kunoolaa anaguna nolol aad a ar dagaalaa aad han ofkudnol isagoo aada wnoqon doonaa burbr yr ad aadaan helo dad hogamia y d aaaheli oratyr d o ohinahan wadad aa malaa adad baryotamaaaaraa dad cabaadaaan arkaa

lakin waxaanu haysanaa inaan dagaalamayno ma dagaalamayno waana la dagaal gelinaya waana lagu ciyaaraya masiirkenaiymustabalkena gacanta lagu haya dad aan arkaynbaa ila wadaa lakin anagu waxaan nahay adawaadkii dagaalka lagu waday waxaala ydhahda aduunka wgaduunka waxa ugu daran nin wuxuu arkayo aana la arkayn ninka wax arkaya o aragti leh

inaa la daalay lakin la oran kari laayahay waan daaley wardagaalku waa siyaasi musabixi waxaa looga bahan yahay siyaasad logoo bahno hub iyo xoog ismail cumar logoo bahno kursi lagu dhego waxa loo bahan yahay solution iyo siyaasad logoo bahno xassan shekh magacaabis iyo kuraasi iyo dowlad iyo dhul la iibsado iyo aba la iibiyo oo la qaybiyo waxaa loo bahan yahay vishon maaha hadalka aan ka maqlay siyaasiinta somaliya marka qaarkood badaheena hadaan iibi weyno sn hormar u gaadina ceeb weyaan waaeaan iradbadla ibiymacn male dagaalka lagu qaadaya shabaab waa muhim jidan ain dagaalka waxa ka horeya visn kensanaya maa bacd alxarb shabaabku haga tegi doonaan marka ciidamada etobia iyo somaliya jibuti iyo uganda ee wdan a soo buxsamaya oorbadaos uga bixi doonaan

in dib lasku eego oo la dejiyo mashruc najaax